cuqaasha odayaasha waxgaradka haldoorka beesha guuleed garaad oo kulan warbaahineed ku qabtay degmada Wurwur ee gobolka Cayna ayaa baaq fariina u diray laba beelood oo walaalaa beesha Axmed Garaad iyo Maxamed Garaad. Odayaashan ayaa sheegay inay degmada Wurwur beesha guuleed garaad ay u dhigtay gogol nabadeed isla markaana ay ka soo qayb galaan gogoshaasi. Odayaashan ayaa sidoo kale sheegay inay dib ka shaacin doonaan muddada iyo tirada ergada ka soo qaybgeli doonta gogosha ay ku dhawaaqday beesha guuleed garaad. Tolweynaha dhulbahante gaar ahaan Axmed Garaad iyo Maxamed Garaad waxaanu halkan kasoo jeedinaynaa baaq aanu u jeedinayno gogol nabadeed aanu u dhiganno tolka iyo Axmed Garaad iyo Maxamed Garaad oo hore uga halkan uga baaqay labadooduba. Gogoshaasna waxaa dhigaya guuleed garaad walaalkooda. Waxaanu ugu baaqanaa gogoshaas nabadeed inay ka soo qayb galaan oo ay si nabadgelyo ah oo tolliimo leh oo wadahadal leh uga soo qayb galaan haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Muddadana dib ayaanu kasoo sheegi doonaa insha allahu bismillahi kariim. Waxaanu ugu baaqanaa inay si hufan oo aan wax turxaana lahayn ay uga soo qayb qaataan haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Gogoshaas nabadeed ee ay dhigeen tolkood waxaanuna dhignay gogoshaas magaalada la yihaahdo degmada Wurwur oo ah xuduntii guuleed garaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka guuleed garaad waxaan leeyahay sida uu sheegay caaqilkiiga horeeyey labada beelood ee walaalaha ay wax kala tirsaday ee Axmed Garaad iyo Maxamed Garaad sida caaqilkiiga horeeyey sheegay waxaan ugu baaqnay gogol nabadeed gogoshaas oo la dhigi doono xudunta guuleed garaad oo Wurwur insha allah bidmillaahi kariim haddii ilaahay idmana ballanta xilliga iyo maxaan sheegayay ergada intay noqonayso intaba gadaal baa laga soo sheegi doonaa haddii ilaahay idmo. Laakiin labada beelood dhamaan walaalaha waxaan ugu baaqnay anana walaalaha iyaga ah in gogosha loo diyaar garoobo si degdeg ah waliba oo dhaqso ah laguna talagalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeedkiisu uu yahay in lagu dhexdhexaadiyo labada beelood ee walaalaha ah Axmed Garaad Cabdalle iyo Maxamed Garaad Cabdalle waxaana dhexdhexaadinaya walaaladood guuleed Cabdalle Garaad Faarax. Arrintaasoo la og yahay oo hore ay labada qolba ay baaq u sii daayeen marka ugu horreysa waxaan leenahay labada qolba haystajiyeen waxaana waa dhici jireen waana dhici doonaan si guurtinimo iyo qabiilnimo leh baa la rabaa howlahaas inaynu u dhammayno. Horena waa tii loo galay oo muddo dhowr sano ka hore la galay tanna way iska dhammaan doontaa insha allah. Waxaan leenahay labada qolaba gogosha ha kusoo dhawaadeen odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo culimadooduba arrintaasoo de kolley sida la filayo arrin sharci ah labada qolna ayaas aqbaleen anaguna aanu meesha kusoo dhaweyno diyaar uuna lahay wabilahi towfiiq wasalaam. Waxaanu maanta oo ay bisha sagaal tahay waxaan February waxaanu halka jeedinaynaa iclaan ilaankaasoo ku saabsan gogol nabadeed oo beesha guuleed garaad ay qabtay beelaha Axmed Garaad iyo Maxamed Garaad. Gogoshaasi waxay taallaa Wurwur. Waxaa la rabaa gogoshaasi inay aqbalaan labaduba iyaga xaggoodii ka timi. Gogoshu way idiin fidsan tahay muddadana dib aanu kasoo sheegaynaa haddii ilaahay raadi. Abdi Maalik Kadari, wararka warbaahinta SBC Wurwur.